faarax rooble haddii aad tahay waadna tahay wasiir laakiin haddaadan ahayn nama tihid intaasi waa jawaabta kaftankii aad nala kaftantay balse aan u gudbo duluucda jawaabtaada iyo qasadka su'aasha lagu weydiiyey ujeeddada su'aasha ma ahayn in lagu ogaysiiyo wax aadan ogayn ee waxay ahayd in lagu xusuusiyo waxaad og tahay waad se xeeladaysatay jawaabtii aad bixisay hadalkaaga waxaa ku jiray haddii ay run yihiin degmooyinka aad deggan tihiin doorashaa imaanaysa haddii ay doorasho furan timaado oo aan gudoomiyaha gobolka banaadir noqon waayo soomaalinimada xitaa waan ka baxayaa laakiin haddii doorashada soo socota ka la yidhaahdo nidaamka qabaa'ilka la ilaalina hal cod iyo hal qofna waa laga dhigayaa waa jugjug meeshaadi şey joog doorashada <muchos> soomaaliya ee la leeyahay hal qof iyo hal cod ee hadda la leeyahay nidaamka qabaa'ilka la ilaalina waa baadil kale oo la koombeynayo waxaana sax ah in qabiil maanta xil sarehaya ay weeyi doonaan kuraas si taasi looga hortago <muchos> waxaa la qorsheeyey oo hadda qoran doorasho la yidhi waa hal qof iyo hal cod haddana la yidhi nidaamka qabaa'ilka ayaa la dhawrayaa carwaa kaasaaye hala dhaho gobolka banaadir waxa uu leeyahay labaatan iyo toddoba xildhibaan oo gole deegaan shakhsi shakhsi ayaana loo tartamayaa iyada oo xisbi lagu dabaqayo qabiilkii la doono ha u bato hala galo doorashadaas waxaa dhici doonta in reer hebel xamar ma degana miyaha la yidhaahdo wasiir isku day inaad maqasho cabashada dadka banaadir iskuna day in xukuumadda aad ka tirsan tahay iyo guud ahaan dowladda aad u sheegto in dadkan ay matalaad ka helaan gobolka banaadir waan kugu ammaani doonaa waana kugu abaalgudi doonaa maalin ciddii badan codkeeda uu abood leeyahay haddiiba la gaaro soomaaliya adna ay nafta kuu saamaxdo dhabar kataabadka aad sheegtay inuu dulmi yahay waa wax cad waadna dareysan tahay waxaana rajaynayaa inaad xaqa u hiiliso oo aad ka bilowdo inaad tidhaahdo degmo heblaayo beeshayda ha laga qaado oo ha lagu beddelo beel heblaayo oo ka mid ah beelaha jareerta si dadkan ay xaqooda u helaan waddadaas aad furtay haddii aad sidaasi samayso waxay adiga iyo reerkaagaba u keenaysaa sharaf waxaadna noqonaysaa kuwa xaqa u hiiliyey hadaljeedintii ugu dambaysay ee raiisuul wasaare xamsi cabdibarre waxaa ku jiray in for ontuu dulmi yahay haddaba waan ogahay inuu dulmi yahee aan ka gudubno inshaa allah xaqan aan u hiilinno guud ahaan dalka uma roona nidaamka afar dhibicshan waana halka nagala haysto ee cuqdada ay inooga dhigan tahay marka aad fiiriso waddankeenna dulmi kasta oo dhaca waxaa hooyo iyo aabbo u ah afar dhibicshan kaas oo qabaa'ilka hubaysan ka dhigay kuwa dadka ugu xuquuqda badan kuwa aan hubaysneynna ka dhigay kuwa dadka ugu liita shan sane kasta oo cusub beel hebel ayaa aboodaysanaysa iyada oo qasadkeedu uu yahay inay cadaalad hesho wayna ishubaynayaan arrintaas in dagaallada ehliga ah ay sii bataan oo laysi sii naco mooye wax kale ma abuuraan waana cashir laga bartay nidaamka waxqaybsiga ee afar dhibicshan wax kasta oo naga qaldamay xilligii carta iyo wixii ka dambeeyey waan sixi karnaa maanta waayo caano daataybaa dabadood la qabay soomaaliya soomaali baa leh soomaaliya ha loo sinaado hana la ysku caddaalad falo si uu allaah noogu naxariisto noogana uu dulqaado dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee aan kasbannay innaga innaga oo isu liidayna sida aan u kala awood badan nahay isuguna kala sarraeysiinayna sidaaan u kala awood badannahay dunida waa meerto xaqana wuu soo daahiri waa la doogiye yaanla dacaroon maanta aansaxno wax kasta oo naga qaldan haddii aan qaladkan sixi weyno maanta waxaa dhacaysaa maalin aynan sixi karin oo qaladaadkana ay sii badan doonaan kuwa hadda jira oo aan kashallaayi doono dhammaanteen tusaale haynoo noqdaan dadka reer rubaanda ee dulmiga aynu iska joojinno dhammaanteen alle حقها هاي نط صورة مانتين، وها قرايوزيل وزير كحيانك فين تاهي <applause> عبد الشكور شاشا، أن يو عمر كحايا عذيي وها تكالسوع <applause> التين ستي.